كدي ماركي اي كلا وريغين مغالا دا قيرسون اي عرقا يوكراين شركة ها تمرتا قيرسون اي اكا شاقين اي سيدي اي ديب اوغو سوعلين لها ين كاباياشا مهيمكا اي لغا قضي عيدا مدى روشكا اي ادا او انتا بدن قريحا كويا الكونفورتا يوكراين اي ولي كورنتو اي بيلا اي هين سراكيشا قبال كا اي اشاقيا حد دي ارين تاسي براسابكا قبال كا قيرسون يروسلوف اي اشاقيا ان مسوليين تا اي كاقو انسادين إن لا إلى أن يبندوا لقب الله بشان تقرب نمو إلا سيدي دارور نمو لقنا ممنوع ضدك إن يكبحان أما صغران مقالدا تاسو أهت اللابا أمني أولا قاضيو عدو وحا أومينيي دمان إلحاها أما ميلها مهيم كأه إي كابا ياشا يرسلو أيا أشيغي تيفيغا يوكرين وحان إزكو دايينا إنان كوكولانو لور مالمود قدوهود كدبنا أن فرنو مقالدا أيو يري إساقو راعيي إن ورجينا يو إن وضياشا تريفونادا قعانتا أي بلابان شقادا أحدا ciidamada Ukraine ayaa jimcihii gaaray bartamaha Kherson kadib markii Ruushka uu ka tagay caasimadda goboleedka kaliya ee uu qabsaday tan iyo markii uu duulaanka ku bilowday bishii February abixitaanku waxay astaan u tahay dib u gurasho weyn oo Ruushku sameeyo oo ah kii saddexaad ee ugu weynaa oo uu Ruushku sameeyo iyo kii ugu horeeyay ee uu ku lug leeyahay oo sidan oo kale ah iyadoo ay wajahayaan weerar waaweyn oo ka dhanaa Ukraine oo dib u qabsaday qayb ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi madaxa tareenada ee gobolka Ukraine ayaa sheegay in adeega tareenka ee Kherson la filayo inuu dib u bilowdo isbuucan mas'uul kale oo ka tirsan gobolka ayaa sheegay si kastaba ha ahaatee in iyadoo miinada ay socoto maamulkeena ay shaqeeyaan soo celinta adeegyada muhiimka ah marka la eego bini'aadantinimada xaaladda magaaladu waxay tahay mid aad u adag ayuu yiri guryaha intooda badan ma haystaan koronto yaraan iyo sidoo kale dhibaatooyinka saadka gaaska ayaa jira yuri oo ah guddoomiye ku xigeenka koobaad ee gobolka Kherson ayaa u sheegay TV-ga intaasi iyadoo dadka deegaanka oo faraxsan ay soo dhaweeyeen imaatinka ciidamada Kherson shaqaalaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ay sii socdaan dagaalka ba'an ee ka socda jidabari ee gobolka Donetsk iyo sidoo kale Luhansk 24 saac ee la soo dhaafay ciidamadoodu waxay iska caabiyeen weerarada Ruushku ku soo qaaday deegaanka dhowra oo ka tirsan labada gobol sida ay sheegtay warkeeda subaxnimo iyada oo ka warbixinaysay gantaalada iyo sidoo kale madaafiicda Ruushku ku soo riday aagga bari ee Bakhmut madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in guusha Ukraine ay ka gaartay Kherson iyo meelo kale ay qayb ka tahay iska caabin adag oo ka dhacay gobolka Donetsk inkastoo ay soo noqnoqdeen weerarada Ruushku halkaas waa jahannabo maalin kasta waxaa halkaas ka dhaca dagaalo aad u ba'an ayuu ku yiri ciwaankiisa fiidnimo ee caadiga ah Sabtidii boqolaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa Sabtidii isugu soo baxay wadooyinka Kherson iyagoo luulaya calanka qaranka iyagoo ku dhawaaqay mahadsanidiin waxayna qurxiyeen shaqaalaha Ukraine oo wata xargaha buluuga iyo sidoo kale jaalaha ah oo ka dhigan calankooda suuragal ma aha in aan erey ku sheego waxa aan dareemayo hadda nolosheeda horey uma dareemin farxadda sidan oo kale ah Natalia Koloba oo degan Kherson ayaa tiri walaalayaal kuwii naga ilaalin lahaa ayaa noo yimid maantana waxaanu nahay xor tani waa wax aan la rumaysan karin horaantii Sabtidii wadada Kherson dadka tuulada oo sita ubaxa waxay sugayeen inay salaamaan oo dhunkadaan askarta Ukrainiyaanka ah markay ku soo qulquleenna si ay u xaqiijiyaan gacan ku haynta daanta galbeed ee webiga Dnipro kadib dib u gurasho cajiib ah oo uu Ruushku sameeyay.